ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii waa baarkayagii sare xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee samroon yeesho sidaa awgeed annagoo siyaasiyiina arintiisa kama hadli karno arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka gedabuursi oo dhammaystiran iyaga ayaa arrinkiisa galaya waxay noo soo gudbiyaan diyaar baan u nahay shirka ay ku qabteen oo towa marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer ah wadalo halkaa joogo lagu qabtay baar ma ku arkaysiin 20 qof oo kale soo intaan ku fadhino halkaan ku fadhino yee keer bay hayaan masiirka ummada reer ah wadalo ma hayaan 4 nimoodo dibadda joogaadeen laba halkana 200 kama talisay ummada reer Soomaaliland halkaa waxa uu wakiila reer ah wadalo waxa uu wakiila intee aniga iyo intiga ugu xigta saad darteed gorgortu ma galayso wax la yiraa cid kale oo ka baxsan qaranka Soomaaliland inaan laga hadlo laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga hadli karo iminkana aan diyaar u nahay hadda annaga waftiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xallino oo wixii qaldamo la toosiyo